بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كلنتي وعنا ونكسنا خيرتي داودي الشقيمة يقدرين تنقمضان ملك السو عالم كجود كي ساعدنا قد داوني سان كسر دوادة وركة الفشة قران كسومالي لان ودين كي من يا استودي سكو بادي مقالة ده هرقيسا وده بدا ها وركة يقا وقود دور كرولونا وحاكمي دا ابنا كمي دا موادين انتو قربتشو غرير سومالي لان يكا شقيه هرمان انتر دان يرادا يا كوبا والمرينة وكم تستي دي رجلين تدن يرادا قارعانا دين عياراها قدون سيئي مدحوينا جمهوريه دي سومالي لان مداني احمد محمد محمود سيلانيو وزيركا وسارد ماليه دي جمهوريه دي سومالي لان عبدالعسيس محمد سماليها ياهور تيجي فردقي مداني اشا قراها وكيلا دا يضو حل لبانو دوي دي سؤالو لحلي دا ودرس كاها ميسانيه دا قران كالبادا كون يشان يطبان جاليه دا gurbajooga reer Soomaaliland ee ku dhaqan wadanka Jarmalka waxa ay munaasabad soo dhaweyn oo ballaaran u sameeyeen wasiirka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Cabdullaahi Maxamed Daahir Cuksi wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha garsoorka jamhuuriyadda Soomaaliland waxa uu xadhig ka jiray dhismaha cusub ee xarunta wasaaradda cadaaladda ee gobolka Togdheer intaasii dawdiyay waxa ay qodobada warkayga ugu door karo lehaatan u diyaar garoobay warkii ofisan waxaa kamid ah muwaadiniinta qurbajooga reer Soomaaliland ee ka shaqeeya arrimaha horumarinta dhalinyarada Soomaaliland ayaa koob maalmarin ah oo ku mutaystay dhiirigelinta iyo horumarinta dhalinyarada Soomaaliland gaar ahaan dhinaca ciyaaraha waxay gudoonsiiyeen madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Axmed Maxamed Maxamuus Siilanyo warkaasina waxa noo faahfaahinaya wariyahayaga Axmed Saki Daahir Xasan madashan koobka lagu gudoonsiinayay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilanyo oo ahayd xafiiskiisa aqalka madaxtooyada ee Soomaaliland ayaa koobkaasi waxa ku maamusay muwaadin Xasan Waraabacade oo kamid ah muwaadiniinta Soomaaliland ee u ololeeya horumarinta ciyaaraha Soomaaliland muddo dheerna ka soo shaqeynaya arrimaha dhalinyarada koobkaasi uu siiyay madaxweynaha Soomaaliland muwaadin Xasan Waraabacade ayaa waxa uu ku tilmaamay kaalinta wax ku oolka iyo dhiirigelineed ee mudane Axmed Siilanyo uu markasta ka qaato horumarinta ubaxa dalkani leeyahay la taliyaha madaxweynaha ee hay'adaha caalamiga iyo kuwa maxalliga oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu yiri madaxweynaha aad baan kugu mahadcelinayaa waqtiga qaaliga ah runtii aad maanta dhalinyaradan ama Xasan oo runtii ah ninkii ugu horeeyay dhiga dooga greenka aan Soomaaliland oo runtii qaar badan oo kale maanta ay ku daydeen oo runtii ay jiraan waxaan jeclaysanay runtii dhalinyaradan aad u dhiirigeliya waxaan xasuustaa 10 sano horteed garoomada ciyaaraha dhiirigelin badan ayuu xagga dhalinyarada runtii waana runtii aan waxaan jeclahay insha Allah hadii Ilaahay raaxo inuu aad iyo aad nolosha shaqeeyo Xasan maadaama dhalinyaradu runtii ay yihiin roolka ugu weyn maanta Soomaaliland runtii haddii noqoto xagga doorashooyinka iyo si walba inuu Xasan runtii arrimaha wada xagga dhalinyarada muwaadin Xasan Waraabacade oo ahaa qofkii ugu horeeyay ee garoomada Soomaaliland dhiga rooga dooga oo halkaasi ka hadlay ayaa sharaxay sababta uu madaxweynaha Soomaaliland uu ku siiyay koobkaasi mudane madaxweyne aad iyo aad baan kugu mahadcelinaynaa in waqtiga qaaliga aad na siisay iyo fursadda aad na siisay dhowaanahan waxaanu ka qabanaynay garoomada kuwa gaarka loo leeyahay iyo kuwa mustaqbalka dhowba Hargeysa stadium la dhigi doono rooga oo hadda ay u yaallo barbara sida aan ku ogahay maalintan ku fakarayay in roog dhulka la keeno waxaad nagu dhiirigeliseen adiga iyo xukuumaddaaduba in dadka looga dhigo free looga dhigo oo aan dekedda wax cashuura laga qaadin ma haddana waxa leh xukuumaddaada guud ahaan iyo waxqabadkaaga waxa waajib intaad nooshahay inaanu anana qirno wixii loo qabta dhalinyarada iyadoo dhowaan la arki doono Hargeysa stadium oo roog yaallo roogan waxaan halkan u soo dul saaray anigoo ku faraxsan inaad xalay garoomo garoomada ka mid ah weliba kuwii iga dambeeyay ah aan sameeyay inaad dhaha ku soo aragtay inaan koobi ka mid ah soo qaaday sababtoo waxa naloo soo daayay friiga nalooga dhigay waxaan jecelnahay in sida hadda goboladu ay u bilaabmeen inay ku fidaan mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilanyo madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa uga mahadceliyay muwaadin Xasan Waraabacade koobkaasi uu siiyay waxaan madaxweynaha Soomaaliland halkaasi ka sheegay in xukuumaddiisu ay sii wadayso dhiirigelinta daayirta Soomaaliland sharaf weyn iyo qiimo weyn bay u tahay runtii doorka weyn aad ka qaadato muxuu ahaa ciyaaraha iyo garoomada iyo dhiirigelinta dhalinyarada wax weyn oo qiimo leh ay tahay
taana bal ma ka qaadanay anaguna gacan weyn ka bixino wixii waajibka iga aanu ka qabsano insha Allah ta'ala aadi aadna bogaan baa ku bogaanayaa hawsha fiican aad ka qabtay gabagabadii muwaadin Hassan Waraba Cade ayaa koobkaasi si rasmi ah u gudoonsiyay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland kaasoo madaxweynuhuna uu ka gudoomay wasiirka wasaaradda maaliyadda jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Cabdi Axiis Maxamed Soomaali ayaa hortagay golaha wakiilada jamhuuriyadda Soomaaliland fadhigoodii maanta iyadoo xildhibaanada golaha wakiiladuna halkaas ay ku weydiyeen su'aalo la xidhiidha odoraska miisaaniyadda 2015 ee qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland wariyahayga Maxamed Fuusi ayaa warkaasi noo faahfaahinaya fadhigan golaha wakiiladu shir gudoomiyay gudoomiyaha golaha wakiilada Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciro way hareere fadhiyaan labadiisa ku xigeen Baashe Maxamed Faarax iyo Cali Yuusuf ayaa waxa fadhigani loo balansanaayeen xildhibaanada golaha wakiiladu su'aalo ku saabsan odoriska miisaaniyadda 2015 ay weydiiyeen wasiirka wasaaradda maaliyadda iyadoo hore buugga miisaaniyadda 2015 loogu qaybiyay xildhibaanada golaha wakiilada walow su'aalo kala duwan ee xildhibaanada golaha wakiiladu ay weydiiyeen wasiirka haddana aad moodaysay in su'aalahaasi u badnaayeen kororka miisaaniyadda xad-dhaafka iyo odoriska iyo meelaha la filayeen kharashaadkaasi ka soo xaroodaan su'aalaha waxaan iyaguna ka maqneyn kharashaadka wasaaradaha iyo kororka shaqaalaha dowladda iyo kharashaadka loogu talagalay gobollada galbeedka wasiirka wasaaradda maaliyadda Cabdi Axiis Maxamed Soomaali ayaa ka jawaabay su'aalaha kala duwan ee dhammaan xildhibaanada golaha wakiiladu ay ka weydiiyeen odoriska miisaaniyadda 2015 sidoo kalena ka hadlay in miisaaniyadda ay ku jirto cashuur dhaaf loo sameeyey qalabka beeraha iyo wax soo saarka dalka isagoo golahana u sheegay in looga baahan yahay inay ansixiyaan cashuur dhaafkaasi waxaa kaloo wasiirka wasaaradda xusay in miisaaniyadda ay ku jirto buuggana ay ku caddahay cashuurta bariga oo kordhay 33% iyo deeqaha caalamiga ah iyo iibka hantida qaranka isagoo sidoo kalena sheegay inay qayb ka tahay miisaaniyadda sanadkani kharashaadka ku bixi doona dhismayaasha cusub ee loo hirgelinayo xarumaha dowladda su'aalahana si kooban baan u geli aanu jawaabtooda bixinayo kow guryaha la iibinayo dowladdu waxay xaq u leedahay wixii guryo dowladeed ee aan la isticmaalin in la iibiyo oo lacagta lagu iibinayaana ay gasho budgetka dowladda iyo miisaaniyadda qaranka miisaaniyadda 2015 ayaanu soo gelinay odoroskeeda guryaha dowladda ee intay dad ku jiraan dadka ku jirayna ay xoolageliyeen ay u baahan yihiin in loo sharciyo oo si xaqa looga iibiyo lacagta lagaga iibiyaa wax cad ay noqoto dabadeedna ay miisaaniyadda qaranka gasho waxaan jeclahay inaan si detailsa idinku sheego kororka shaqaalaha muddadii xukuumadda madaxweynaha ka yahay mudane Axmed Maxamed Maxamuud Sinaayey jirtay gudaha shaqaalaha dowladdu wuxuu ahaa 2015 shaqaalaha dowladdu gudahaan waxa weeye 16,098 waxa xusid mudan oo ahaantii inaad aad iyo aad yacni qalbiga ugu haysaana waxaad ogtihiin golayna wakiilada muqaddalka ee qiimaha leh oo 9 sannadood maanta maray sanadkii 10-aad u bilaabay 2015-tii markaynu nimid ilaa 2010-kii oo markii xukuumadda kulmiye ay dhalatay ahayd sanad miisaaniyadda laynoo keenay waqtigeedu mayda miisaaniyadda maanta idin hortaallaa 3 bilood bay idin hortaallay waxaan idiin keenay 11-kii bisha 9-aad maantana waxaynu marinaa 4-kii bisha 12-aad 3 bilood bay miisaaniyaddaasi idin hortaallaa 3-aad bilood annaga waxa farxad noo ah inaanu idiin keenay September annagoo sharciga ummaddan u yaalla iyo dastuur ka filnayna su'aalo ku saabsan mashaariicda horumarineed ee gobollada bariga oo ay qaar ka mid ah xildhibaanadu weydiiyeen ayaa waxaa ka jawaabay wasiirka dowladda wasaaradda maaliyadda Cismaan Saxardiid Cadaani isagoo sheegay in $5 milyan in loogu talagalay gobollada bariga iyo sidoo kale dhismayaasha jaamacadaha iyo dugsiyada maxkamadku marka bari laga hadlay waxa la moodaa inaad loo arko inaan wax hadlay imanka jaamacadaha wasiirku uu ka hadlay qodobka uu kaga hadlay waxa weeye hadii wax ama baraha ha noqotaa ama jaamacadda argaaba ha noqotay way ku jiraan jaamacadaha sanadka maxaa ku hadeen loo bixinayay miisaaniyadaha way ku jiraan waxaa jira qodob kale oo ah lacagta SDF-ka loogu talagalay
شن مليون أو دولار أيها لوكو دي قبل كسنة إيو قبل كسنة ولو خدتها مليون واحد تغير jaliyadda reer Soomaaliland ee ku dhaqan waddanka Jarmalka ayaa munaasabad ballaaran oo soo dhaweyn waxa uu sameeyay wasiirka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Soomaaliland Mudane Cabdullaahi Maxamed Daahir Cukuse oo ku sugan dalkaasi Jarmalka warkaasina waxa noo soo dirtay wariyahayaga Cawo Cali Cawil maanta si weyn loogu soo dhaweeyay wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo dhaqanka Jamhuuriyadda Soomaaliland Mudane Cabdullaahi Maxamed Daahir Cukuse wasiirka oo socda shaqo ku maray qaar ka mid ah qaaradaha Yurub ayaa maalinta berri ah ka qayb geli doona xaflad ballaaran oo ka dhici doonta magaalada madaxda gobolka Bayern Munich xafladdaas oo qabanqaabinaysa jaaliyadda reer Soomaaliland ee gobolka Munich wasiirka ayaa u mahadnaqay jaaliyadda reer Munich sida ballaaran ay u soo dhaweysay sidoo kale waxa wasiirku uga mahadnaqay dadaalka ballaaran iyo weliba sida ay u muuqato jacaylka wadanka galabta waxaan soo gaaray magaalada Munich intaanay hore u taqaanay magaceeda ama kooxda kubadda taageer tirtay ama daawan tirtayna Bayern Munich waynu naqaanay magaaladan waa magaalo weyn waxa ku nool jaaliyad ballaaran jaaliyada aad u firfircoon oo isku duuban jaaliyada ay wadaniyada ka muuqato oo reer Soomaaliland jaaliyadaasi oo waayeel iyo dhalinyarba leh indhahaygu intay qabanayeenna gabdhiyo wiilalba dhalinyaro fara badan waxaan uga mahadnaqayaa soo dhaweyntii ay soo dhaweeyeen waxaan uga mahadnaqayaa sida ay xiisaha iyo hamuunta ugu qabaan dalkoodii hooyo waxaan ku dhiirigelinayaa inay halkaasi ka sii wadaan ujeeddada socdaalkayga aan magaalada u yimidno maanta waxa uu yahay inaan berritoola kala qayb galo jaaliyaddan oo ku guulaysatay aqoonsiga jaaliyadnimo berrito munaasabada ay u samaysanayaan in aan ugu dabaal degayaan aqoonsigaasi laga aqoonsaday halkan inay jaaliyad iskeed u taagan yihiin ayaan aniguna xuskaasi kala qayb geli doonaa waxaana intaan noo dheeraan doonaa inaan iska wareysanno duruufta iyagu ku nool yihiin waxa ay fikrad hayaan oo xambaarno iyo waxaan annagoo uga warannaa dalka gudihiisii inagoo og inay imika dunidu guri tahay oo haatan ay warbaahinta kala socdaan wax badan iyagana aan dhegaysanno ujeeddada ugu weynse waa inaan la dabaal degno oo aanu kala qayb galno oo aanu ku ikraanno dadaalka ay kusoo gaadheen inay berri u dabaal degaan jaaliyadoodii oo loo aqoonsaday inay iskoodu taagan yihiin iyagoo jaaliyadda Soomaaliland kaloo aan haddaan lahay jaaliyadda reer Boor aad iyo aad idinku habalyaynayna wax wanaagsanaa samaysateen ee aad qabsateen aadna ugu mahadsantihiin wixii taageero ah ee aad nooga bahantiina waa nagu garab taagna haddaan lahay jaaliyadda reer Boor waxaan halkan kusoo dhawaynaynaa wasiirka warfaafinta Mudane Cabdullaahi Maxamed Cukuse jaaliyadda reer Soomaaliland ee gobolka Kumar gaar ahaan magaalada Munich waxay si xagar la'aan ah u soo dhaweynaysaa wasiirkooda oo dalkii uga yimid iyagoo ujeeddadoodu ay tahay inay ka wareystaan dalkoodii iyo xaaladda guud ee dalka ku sugan yahay waxaa sidoo kale u mahadnaqayaa jaaliyadda reer Soomaaliland gaar ahaaneed ee ku nool gobolka Munich sida wanaagsan ay ugu wada yimaadeen ugu soo dhaweeyeen wasiirkooda si ay uga qayb qaateen yar iyo weynba annagoo waxaa noo farxadaa mar walba waa inaan aragno madaxdayada soona dhaweyno haddii la ilaahdo waxaan rajaynayaa berritoola inaanu xafladda si wanaagsan haddii la ilaahdo u daafuri doono wasiirka wasaaradda cadaaladda jamhuuriyadda Soomaaliland iyo arrimaha garsoorka ayaa xadhiga ka jiray dhisme cusub ee xarunta wasaaradda cadaaladda ee gobolka Togdheer waramurtaasi ku saabsanna wariyahayaga Cabdimaalik Sheekh Muuse ayaa warkaasi nooga soo diray xarunta gobolka Togdheer ee Burco wasiirka cadaaladda iyo arrimaha garsoorka jamhuuriyadda Soomaaliland Xuseen Axmed Aydiid ayaa maanta xadhiga ka jiray dhisme cusub oo noqon doona xarunta wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha garsoorka ee gobolka Togdheer maalgelisayna barnaamijka horumarinta hay'adda qaramada midoobay furitaankan oo xaflad loo qabtay waxaa kasoo qayb galay gudoomiyaha gobolka Togdheer duqa degmada Burco taliyayaasha ciidamada ammaanka iyo kuwa qalabka sida ee gobolka Togdheer gudoomiyaasha maxkamadaha rafcaanka gobolka iyo degmada taliyaha xabsiga dhexe qaar ka mid ah mas-uuliyiinta laamaha dowladda odayaal iyo marti sharaf kale isku duwaha wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha garsoorka ee gobolka Togdheer Cabdullaahi Jaamac Yuusuf ayaa faahfaahin kooban ka siiyay kasoo qaybgalayaasha dhismahan xadhiga laga jaray sida aad aragtaan boordka inoo ku qoran
waxa ay daaran tahay furitaankii xafiiska wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha garsoorka gobolka Togdheer oo wasiirku u dhagax dhigay bishii 8-aad ee sanadkan 2014ka dhismaheedana uu bilaabmay 1-dii bishii 9-aad ee 2014ka oo ay bilowday hay'adda UNDP dhismihii iyo qalabayntiina ay isu dhamaadeen 1-dii bishii 12-aad ee 2014ka. Gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Muuse Diiriye iyo duqa degmada Burco ayaa ku tilmaamay dhismahan cusub ee yeelan doonta wasaaradda cadaaladdu qayb ka mid ah horumarka ka socda dalka. Odayaasha gobolka Togdheer oo ay ka mid ahaayeen Abakar Cumar Aadan Dibi iyo Maxamed Diiriye Xayd ayaa soo dhaweeyay dhismahan cusub, waxayna ku ammaaneen wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha garsoorka dadaalka ay ugu jirto horumarinta cadaaladda. Wasiirka cadaaladda iyo arrimaha garsoorka Jamhuuriyadda Soomaaliland Xuseen Axmed Caydiid ayaa u mahadceliyay barnaamijka horumarinta hay'adda qaramada midoobay ee maalgelisay dhismaha xarunta wasaaradda ee gobolka Togdheer. Waxaanu sheegay inay dadaal ugu jiraan sidii cadaaladda loo horumarin lahaa. Marka hore waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa hay'adda UNDP kharashka xafiiskan dhismihiisa bixisay. Runtii waa wax Ilaahay lagu mahadiyo inaanu maanta furayno mashruuc aynu dhammaanteenba u wada aragno inuu cadaaladda dalka kaalin weyn kaga fadhiyo. Bishii August bay ahayd markaynu halkan dhagax dhigayn, alxamdulillaah intaan 4 bilood gaadhina maanta waa furayna. Wuxuu qayb ka yahay qorshaha dib u habaynta cadaaladda ee ballaaran. Waxaa reer Buuxa ugu bishaaraynaya miisaaniyadda qaranka ee kala dambe waxaa ugu jirta lacag dib loogu dhisay xabsigan Buuxo ayaa ku jirta 1.8 billion. 1,800,000,000 baa sanadkan ugu jira jeena weli ka wada noqonaya dib u dhiska xabsiga Burco. Wasaaraddu maamul daadejinta ay samaysay maanta 3 gobol maraysa iyo kii xarunteeda oo isna jeena weli loo soo guuray oo u dhismay, horumarka ballaaran ee dalka ka socdun bay qayb yar ka yihiin, qayb aad u yar. Dhismahan ayaa noqon doona xafiiska wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha garsoorka ee gobolka Togdheer, waxaanu ka mid yahay mashaariic horumarineed oo ka socda dalka. Cabdimalik Sheikh Muuse Aldoon, telefishinka qaranka Soomaaliland, Bro. Mas-uuliyiinta gobolka Saaxiib iyo kuwa degmada Berbera iyo Sheekh ayaa munaasabad ballaaran ay ku soo dhaweynayaan taageerayaal cusub oo ku soo biiray xisbiga kulmiye ee degmada Sheekh ugu sameeyay degmadaasi. Dhaqaalihii hadduu kabay kaydna baanka noo dhigay, kor u qaaday noloshii, kulmiye aynu wada nahay. Darka iyada ninkii neceb, buusha iyadu ninkay guubii, gidaarka madaxa lahaa ku dhinteen. Maxayga galay waxba. Mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera iyo sidoo kale maareeyaha dekedda Berbera, maareeyaha hamaha kaydka shidaalka, mas-uuliyiinta xisbiga kulmiye ee gobolka Saaxiib ayaa maanta ka qayb galay munaasabad ballaaran oo lagu soo dhaweynayay taageerayaal ku soo biiray xisbiga talada dalka haya ee kulmiye, kana soo digarogtay xisbiga mucaaridka ah ee wadani. Munaasabadani ayaa waxay ka dhacday hotel Mashaallah ee magaalada Sheekh. Waxaa sidoo kale iyaduna ka soo qayb galay maamulka iyo mas-uuliyiinta degmada Sheekh iyo weliba mas-uuliyiinta xisbiga kulmiye ee degmadaasi. Waxaana halkaasi hadallo kala duwan ka soo jeediyay munaasabadaasi, kuna soo dhaweeyay taageerayaasha ku soo biiray xisbiga kulmiye, mas-uuliyiinta xisbiga kulmiye ee gobolka Saaxiib iyo degmada Sheekh. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa: waxaan leeyahay ku soo dhawaada xisbiga kulmiye waa xisbigii xitaada waddanka hayay, waxaana tihi xubno aanu aad iyo aad ugu baahnayn, aadna waa ku soo dhaweeyay. Waxaan faarax kuxushin xildhibaan iyo guddoomiyaha xisbiga oo guddoomiyihii xisbiga wadani ee degmada Sheekh oo maanta ku soo wareegay xisbiga kulmiye. Waxaan leeyahay taageerayaal soo dhawaada, waxaan leenahay waan idin soo dhawaynaynaa, waxaanu idin ka qayb gelinaynaa mid gobol iyo mid degmo. Xisbiga taladiisa iyo maamulkiisaba waxaan leenahay ku soo dhawaada, waanu idin ka qayb gelinaynaa si lug leh, sidii hore loo guddoomiye u sheegay wada saay doona disirina. Gudoomiyaha degmada Sheekh Ibraahim Cabdillaahi Cabsiye iyo duqa magaalada Berbera Cabdikuur Maxamuud Xasan Cidin ayaa iyaguna halkaasi hadalla ay ka soo jeediyeen. Waxaa ka mid ahaa: aadna ugu soo dhaweynayaa xisbiga kulmiye ee ay ku soo biireen dadka aynu maanta halkan xafladda ugu qabannay, ee uu hogaaminayo xildhibaan
محمد فارح كوشي وحي سبنا كميرا بدومي حسبقا وداني مستر علي قري وهو قران إنسان وحن الله إنه لا ذا كسر دوا ذا مرك الله بعض نحس به كل مية نقول تقول شنو نقول سرسان وما وما تعليه وحنا يسمع تقول وحقبنا وحنا يسمع يا جاي وحبو قبلنا يا وحنا يستعيد وما قبل سام يدخل من سام سام هذا واحد يلينا هاي سبع يدخل واركين حرة عالو يدخل ده ما هسيان يدخل وحبو قبلنا سام سام مريا دكتة بربرين جنر علي عمر محمد علي هرهور يا مريا ها ما هكيك شدال كبربرا يا يبرو كل راضي وحقبت كحكومة الصومالي لنا كه الجلسة دلك الجمهورية الصومالي لنا مدد يا يحل كاسي أي سي وحنا يسوي كذي شعب الصومالي لنا إن أي حكومة ضد تاجران استمر كاسينا وحلا قطان يا تجار في الصومالي لنا انت كدي ادي على تكدي وحفر بلا لا قد ابتي او يدنا حكومة كي نمشرو حلمانوغا يا تاغرياشا يا غدوغا كسو بيرو حسب الكمية يا هاتو فرديا سيد قيمة لنا وحضي وحالا يا حسول دوغا وحالا يا حي اسكوميت دور نهاية شيخ عرب برغا اسكوك خيتشري او ير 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 بانو يدو تعدد كسكوه دون بوحا بحوليان برامجكا حزبيادو إنو قبيلات نكاتك أنا معها رجع عالي سي عيد هو أكبر تهي رجي مالنين تبي حفلة دي دعاية كهلي إي عالي أيي قارها وحكا شيء أيي مروضة قرنكا جمهورية الصومالة مروضة من الورس من الورس وحن لها لها ذير كي كبالة تينا والله يقالنا سيدا يوكر تينا والله يقالنا مسوق واحد بعشرة ريال مسوق ما سوق الآن تقدر والله يقانا منك مسوق ما سقوا دياري ده عن مسوق ما سوق قوم مسوق ما سوق سارة آمينا أنغو تدك رئيس صاحب يتدك دجاج دجاج ورد القارن ما يندني نسكع يا آمينا الله بدورا مدحوينا بدورته آمين هو إلان قوي بكرة أي مدح بقمت جوجل كساحل إنن كستقر ساحل وأنو إنن عد ملك جد علينا موجلين سياسة عد يوم مدح بنان يعد الله دور تاسكو هذا ساسكو نعيدو حنا كسر بيري حسب قتلا ذلك هي كلمية وهاي كتير حلي وأنا كتير سنقول هاد ديجان كي دم هذا الشيخ أي يوم أنا كه الله استمر كان عبير درن كده كوا دم كسر بيري تانك حسب قتلا ذلك هي كلمية أحمد محمد محمد سيلانيو أو حسب هذا بدل نوفري وحياة هاي من هيمة النوفري إلى الهوج ودمها بيلاتها يا قبيلة دين الهوج ودمنا أي أقوم يهم سري وصاروا عن كده وفتح حكومة ما أنت زي حسب اعتراض هيا هاي وحقبة ضمن متصور عليه خاص يس يا سيد ولا قد هي اللي بدنا ما كذا يكتب وحي على بدن ما كان يا جاي وحي لنا غطي إلى الهوج وفتح قاب وحوران يا برنامج كده أنا ما أعرف واحد إذا هنعرف من كستور ليش بقول أنا عالي تشانل باين على كل وحنا هقدر مين يحس في بوطني oo iska casilay xilka 17kii bishii 20aad 2014kii ma sha Allah waxaan ku biiray xisbiga kulmiye gudoomiye ka xigeenka gobolka saahil khadar ali cilmi ayaa isaguna halkaas gabagabadii hadalka ka soo jeediyay waxana adaladiisa kamid ahaa maantana waa wadada quluhu arkaysan marka de waxaan leeyahay heer shiikho aqoonti iyo cilmi iyo hayl inta tusan cidda oo codaynaysa baa ay leeyahay cidda oo codaynaysa codkii iyo idin ka qasaarin taageerayaasha soo biiray waxaan leeyahay waxa aragtay dhinacii naga soo qabsada waxa weeyaan leeyahay gabadhii oo kulmiye soo dhawaanaadan uu leenahay hadaa tiin maxay ahayay xildhibaanada ururada haraga soo baxay dadkan gudoomiyaha xisbiyada ka soo baxay dhamaantood مختار عبد الرحمن محمود تلفزيون كقارن كسوماليلان بربرا كلن بلادنا ولغا هادلي خوجينتا iyo wada shaqeynta ayda dawladda ee gobolka Soolo ayaa lagu qabtay magaalada Laascaanood sida warkan ugu faafayay wariyahayga Barxad Umar kulan ballaaran oo laga hadlayay wada shaqeynta maamulka gobolka Soolo iyo degmooyinkiisa iyo adkeynta nabadgelyada ilaalinta deegaanka iyo dunyada iyo waliba horumarinta gobolka Soolo ayaa maanta ka furmay hotel Xamdi ee magaalada Laascaanood
kulankan oo socon doona muddo 2 cisha oo ay soo qaban qaabisay hay'adda FCA Finland waxana ka qayb qaadanaya in ka badan 100 xubnood oo isugu jira mas'uuliyiinta maamulka gobolka degmooyinka gobolka Sool ka kooban yahay iyo waliba booliska iyo bulshada ku dhaqan magaalada Laascanood horeena waxa kulankaasi ka hadlay Abdiqani Cabdullaahi Diiriyo oo ka socda hay'adda FCA Finland oo ka warramay jeedada kulankaasi gudaha weynoogna gobolkan uu ka duwan yahay deegaamada kale marka laga hadlayo xagga horumarka marka laga hadlayo xagga khilaafaadka iyo marka laga hadlayo dhanka dhinacyada kale marka maanta waxaan eegayna bal inaan fursad u helno inaynu wada hadalno xisweydiino sidee baa horumar lagu sameyn karaa sidee baa arrimaha nabadgelyo wax looga qaban karaa arrimaha inaynu bal maanta iyo bariba ka yara doodno insha Allah qorsheena kooda waa ka hada FCA gobolkan way ka shaqeysaa waxyaabaha ugu muhiimsan ee ka qabtana waa saddex arrimood kow inay u sameeyso goob bal ay ku wada hadlaan dadka iyo maamulka gobolku labo in maxaa la yiraahdaa qabaailka khilaafaadka dhex yaala sidii loo xalin lahaa ay qayb uga qaadato iyo in ay dhisto tayada xuqaasha iyo maxaa la yiraahdaa culimada diinta ay u leeyihiin xalinta khilaafaadka kolley uu noo sii socon doonaa shirkan insha Allah goobahaas ayaynu ka gudbiyaha gobolka Sool mudane maxamed faarax aadan ayaa dhankiisa ka waramay muhiimadda kulankan uu leeyahay wada shaqeynta mas'uuliyiinta degmooyinka ee gobolka samada hay'ad SFN oo sheegay shirkeenan oo socon doona laba casho waxaan ku qaarisan doonaa arrimo ku saabsan wax iska wadin doona horumarinta gobolka iyo nabadgelyada shirar hore badan waxaan ku soo qaadanay qaabkii nabadgelyada iyo khilaafaadka loo xalinayo hadda waxay ku soo kordhiyeen balsiyo wax la iska weydiin lahayn horumar gobol ayaaba ku xiran yahay iyo meesha ay haboontahay in laga horumariyo meesha haboontahay laga qaado sidaa awgeed labada casho waxa jalay raayi kala duwan iyo araf fiican oo lagu horumariyo gobolka ay ka soo bixi doonaan shirkan medal fiican oo ka soo bixi doona kana faa'iideysan waqtiga ay haydu inoogu deeqday suuqan soo urursay suuqan habaysay inaan ka wada hadlo arrimaheena ku saabsan horumarinta iyo nabadgelyada aad baan ugu mahadsan yahay hay'adda SFA oo hawl sharaf badan iyo khilaafaad badan naga qayb qaatay haddana sanadkan waxa filayaa inay soo kordhin doonto khilaafaad xagga horumarinta ee magaalada shaqeyso ina waa soo dhaweyn asalaamu taala qaar ka mid ah ka qaybgalayaasha kulankaas ayaa sheegay in nabaddu tahay in meel looga soo wada jeesto adkeynta nabadda waa Barqal Cumar Axmed telefishka qaranka Soomaaliland Laascanood duqilla gobolka Togdheer ayaa soo dhaweeyay maalgashiga dhinaca shidaalka ee gobolka Togdheer iyadoo geesta kalena cusbitaalka guud ee magaalada Burco la gaarsiiyay deeq raashina odayaal iyo nabadoono kasoo jeeda gobolka Togdheer ayaa dowladda Soomaaliland ugu hambalyeeyay isbeddelka cilmiyeysan ee ay ka wada guud ahaanba dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland waxay si gaar ah u ballan qaadeen odayaashan inay barbar istaagi doonaan wasaaradda macdanta iyo tamarta Soomaaliland iyo guud ahaanba shirkadaha kala shaqeeya arrimaha saaminta macdanta iyo shidaalka waxaanu halkan taageero heliya hooba ugu direyna madaxweynaha Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo iyo xisbigiisa kulmiye muddadii yarayd ee 4 sanood ahayd horumarka iyo waxqabadka ay ka sameeyeen dalka waxaanu yana halkan ku soo dhaweeyayna shirkadaha shidaalka maalgashiga dalkeena Jamhuuriyadda Soomaaliland waxaanu leenahay soo dhawaada shicibka uu u baahan yahay in khayraadka dalka loo soo saaro khayraadka dalka si loo soo saaro kuweyna riyo weligeenba haddii maanta ilaahay uu ila tusay oo cid aqoon lihitimi waa in la sabooraa oo la soo dhaweeyaa hadduu ajanabi yahay iyo hadduu muwaadin yahay baa ninkii dalka wax u qabanaya wax u soo saaraya waxaan halkan ku soo dhaweeyaynayaa oo ku soo dhaweeyaynaa cid kasta oo Soomaaliland wax ka qabanaysa inta aanu odayaasha u nahay awajiida aanu deegaankeeda nahay waxa aanu ku wacyigelinaynaa dadkeeda war wax alla wixii lasoo saaraa waxtar bay yihiin dalka gaar ahaan shidaal qodista iyo macdanta iyagana waan hambalyeynaynaa waana soo dhaweynaynaa wax alla wixii ay nooga baahdaana hil iyo hoobo waan la garab taaganahay ummadana waxaanu leenahay soo wada dhaweeya dhammaantiin qolada qaylqaylinaysa waxba odhan maayo waxay imika u egyihiinba in markii wax qaladkii farabatay ee la waayay galdolo
أما مال أي وحكم معارضان إن معارض كيبا كحد ما يمر كأي معارض كودي سرقي إن وحقبت كأي دليلان وحن عاد السودوين إن وسارة معلنتا يتمرتا حولها بلالنا قبل الله أردن كود دبنا عاد السودوين إن وحن عاد عاد السودوين إن السدوها عصب الله صمغ عاري قبل كا برعو وصبري تيفي قرن كسومالي لان برعو أوركا ومنصورين كسومالي لان أيا ديغل عجيد كقدومي أوركا سنفلكا النوماد ديغل عصيو اللغو تلقرأي ومنصورين كاول قلع عسبتالك قودي مقالة دهار قيساء ورياه يقع حمسا علي بلبل أيا أوركا سنو هيا أوركا يكبو هوبين ومنصورين كينيرسين كسومالي لان أيا وحي ما أنت ديغل عجيد كقدومي أوركا نوماد international coordination dalka britain deegaan lacageed oo uu kugu talagalay shaqaalaha ka howl qayb kamida waarka umulaha ee isbitaalka guud ee magaalada hargeysa waxa lacagtaasi deeqda ka gudoontay fuusiye maxamed ismaaciil agaasimaha fulinta ee ururka nursing-ka iyo munisooyinka somaliland sababta ay maanta isugu nimina waxay ahayd in ururka la yiraahdo nomad urur dhalinyaraha ahaado haddana wax tar badan somaliland u leh oo qaybo badan Soomaaliland kala shaqeeya haday noqoto waxbarashada haday noqoto caafimaadka dadka Ilaahay khayr ka sii oo meeshii ka soo saareen inta in ka badan Ilaahay hawo galiyo waxa ka codsanaya in dadkeena qofba joogta ama London ha joogan ama Yurta kalaba ha joogan inamada la shaqeeya inamada la hawo fiican bay wadaan in la gargaaro la taageero maxamed aadan koodaari oo ka socday ururka nomad ee dalka britain ayaasna waxa uu ka hadlay deeqda lacagta iyo waxa ay ugu talagaleen waa waajibaad nasaaran ilaahay mooyo cid kale aanan waxba kaga doonayn waajibaadkaas oo ah inaanu wadankeegi iyo ummadeedii aanu wax u qabanno waxaanu u qabanaynaa ay ka yimaadaan baahi taala oo xaggooda ka timi inkastoo waxaanu qabanaa aanay sidaa u sii badnayn runta wanaagsan laakiin intii karaankayaga waan ku dadaalaynaa intan iyo in ka badanba waanu qaban karnaa huwacyi gelin lahayn inay arrinkaa ay si fiican ay uga qayb qaataan waayo arrin aad loogu baahan yahay aamina ciise maxamed oo madaxa waarka umulaha cusbitaalka hargeysa ayaa waxay u mahadcelisay ururka nomad kaalinta firfircoon ee kaga jira horumarinta caafimaadka iyo ururka nursing-ka iyo munisooyinka somaliland waxaana tiri intii anagu aan ka shaqeynaynay meesha sanadkii hore oo 2011-kii hooyooyinka ku dhintay maternity ward-ka waxay ahaayeen 7 halka bishii ay ka dhalayeen 350 ilaa 350 alxamdulilaahi rabbil caalamiin waxaan waxa leenahay waxyaabo badan oo markaa dhibaato oo taagnaa waxa wanaagsanaaday xaaladdiiba soo improve karowday qolada nomadna waxaan ugu mahadnaqaynaa kabista ay naga soo kabeen xilliga anagu mushaarka ugu aad u yaraa ta waxayna siiyeen motivation si aan shaqadii anaguna maaragtay macnaha u bahalkayna oo macnaha anaguna multi motivate karayno shaqadii iyo shaqaalihiiba munaasabadan adiga ayatiin ee qoraalka ee magaalada Buurama uu ku soo bandhigayay qoraal iyo suugaan kala duwan ayaa lagu qabtay magaalada Buurama ee xarunta gobolka Awdal bariyahan dambe ayaa waxaa gudaha magaalada Buurama ku soo badanaya dhalinyarada hal abuurka ee daroonkooda iyo fikirkooda ku cabira suugaanta kala gedisan habeenkii xalay ayaa hotel maana gasowsay magaalada Buurama uu ku soo bandhigay hal abuur Cabdiqaadir Qaliile suugaantiisa munaasabadona ay ka qayb galeen dhalinyaro tiro badan ayaa waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiye ku xigeenka dalada naadiyada akhriska iyo qoraalka ee dhaxareeb Amin Xasan Aadan Axmed Iskay Cabdiqaadir Qaliile waxaana hadaladoodi waxaan mahadnaqna soo koobi karayn adaalka lagu jeedinayaa dadka safarka dheer nooga soo galay hargeysa oo ay ka koob yihiin saddexda nabood ee halka nala fadhiya oo ka socda laba urur ama laba naadi oo ka tirsan dalada dhaxareeb inaanu gudoomi kaxeen ka ahay oo walaalkii cabdirxiin sadiiq walaalkii garaad yuusuf iyo sarbaan kala saari maayo waxaa ka socdaa bahda halqor iyo xarunta maxamed wali waxaan leeyahay aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin kasoo qaybgalka qiimaha iyo qadarintana barnaamijkayga nagala soo qayb gashay waa caawis ka mid ah caawisadii aad uga barateen naadiga ayareeb walow in badan aanu madaxa aan ka maqnayn laakiin aan soo sidnay fariimo fara badan waa caawa oo la qaadaa dhigi doono suugaanta ama halabuurada aad yar leh ay ka mid ahaayeen qaar qorbona soo qaadaa dhignay iyo qaar maanta marti noogu ahaa waxaan caawa caawiska u bixinay caawiska suugaanta waxaa noogu marti ah wiilka daal yar leh xagaad looga arkaysiin cabdiqaadir cabdiraxmaan maxamed qarinle
waxay tiri baaladii qabiil iyo foor xumaan idoo ka fogaanayo ka fiirsada leeyahoo fasaalkan ka hortaga waxay tiri baaladii halkan fadhiya dhexdego cidnaba naga fadhigasho faduulnima kama jirtee firaaqaa la isku hayo taas baa markaa in sharxo qofka maanta hadduu halkaa isku qaabiyo waxaa odhanaya laysma eegiyo dadku laysma mashquulaya ama la odhanaya odadu qadeeda markaa waxa waxaysa meesha annahyu cala lmunkar walamru bilmacruufta meesha waxaysa haddii qofkii la fasaxo qofkasa lagu yihahdo ruuxaad dhisnayn waxay tiri faalladii freedom baa hayaa qofkana fikrigiisa guud fagaaro ka sheegi karo xoraytuqow waxaan yaa ka maqashay baa kumalaynaya bal xoraytuqowka wax wanaagsan baa markaa saa loo yimanaya qofku xoraytuqow inuu lahaada waa sax wax wanaagsan bay otay balaa waa dinac kale tusaya xoraytuqow bilaftiisa waa fikri qofka soo dhacay oo dadka sheegi karo amran caafi fiiga qaranka boorama wararka kale ee dalka gudihiisa aanu ka haynana waxaa ka mid ah madaxda wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer ayaa kala wareegay kaalmo raashinu badan Sheikh Yuusuf Cabdi Cawad iyo Sheikh Cali Saleeman. Kaalmadan ayaa waxaa ku deeqay hablo degan dalka Sweden, kuwaasi oo ku soo tabarucay cisbitaalka Mandaye iyo cisbitaalka Guud iyo sidoo kale cisbitaalka Qaaxada ee magaalada Burco. Waa Cali Saleeman Rooble iyo Sheikh Yuusuf Cabdi Cawad. Waxaanu markaa aad ugu faraxsannahay inaanu ku wareejino ciddii markaa yacni maartay na la yidhi Garcia, iyagoo Ilaahayna subxaana wa tacaala iyagana aan uga baryayno inuu miisaankooda xasanaadka markaa yacni maaragtay ugu kordhiyo. waxaanu ku wareejinaynaa halkan deeq raashin ah oo ka kooban 80 kiish oo yaryar oo bariis ah, 80 kiish oo yaryar oo bariis ah, 10 gabdadood oo sonkor ah, 10 kartoon oo saliid ah, 10 kartoon oo saabuuntayr ah, iyo 10 kartoon oo saabuunta adaga. Agaasimaha guud ee cisbitaalka Burco, gudiga caafimaadka gobolka, dhakhaatiir iyaguna goobjoog ka ahaa munaasabad kaalmadan lagula wareegay ayaa u hambalyeeyay hablahaasi. hantidoodii uga soo gooyeen annana waxaanu jeclay inaanu gaadhsiino dadkaa loogu talagalay inaanu sidooda u gaadhsiino. waanuna ka gudoonay, waana ku mahadsan yihiin Ilaahayna. waxaan uga baryaynaa meeshii ay ka soo saareen in khayr fara badan Ilaahay ugu bedelo. bismillaahi raxmaan raxiim. assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. salaanka bacdi aad iyo aad bay hablahaas imaadsiin. Ilaahay khayr ha siiyo, si wanaagsan bay yeeleen. adiyo goor waxaa ogaataan guud ahaanba dadkow waxay ku dhisan yihiin cisbitaaladeenna, waxbarashadeenna, dalkan badankiisa waxa ku dhisan yahay caawimada dadweynaha, gaar ahaan dadka dibadda jooga. hadiyo goor aad waxaan ugu mahadnaqayaa hablihii caawimadan soo dhiibtay ee u soo dhiibtay cisbitaalka Guud iyo Mandaye iyo cisbitaalka TB-da. marka waxaan leeyahay Ilaahay ha idinka jasaan mariyo. kaalmadan oo raashin u badnayda ayaa waxaa la filayaa in cisbitaalkan ay hayso muddo 6 bilood ah. inkastoo madaxda caafimaadka ee gobolka Togdheer ay ugu baaqeen guud ahaanba dadka jecel samaha inay ku soo deeqaan cisbitaalkan wax kastoo ay awoodaan. waa Sabri TV-ga qaranka Soomaaliland, Burco. kulan lagaga hadlayo horumarinta degmada Oog ayaa lagu qabtay xarunta degmadaasi Oog. warkan waxaa noo soo diray wariyahayaga Jaamac Buudcadde. waxaa maanta ka furmay hoolka shirarka dowladda hoose ee degmada Oog kulan ballaaran oo lagaga hadlayo horumarinta degmadaasi Oog. kulankan oo soo qaban qaabiyey maamulka dowladda hoose ee degmada Oog ayaa waxaa ka qayb qaadanaya cuqaasha, waxgaradka, culimaudiinta, aqoon-yahanka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmadaasi Oog. kulankan oo socon doona muddo 4 maalmood ayaa waxaa ugu horeynba ka hadlay gudoomiyaha degmada Oog Xasan Siciid Saad Xasan Bariise iyo taliyaha qaybta booliska ee gobolka Saraar Gaashaanle Axmed Daahir, kuwaas oo ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay wax wada qabsiga iyo horumarinta degmadaasi Oog. marka hore shirkan wuxuu ku saabsan yahay waa shir oo tashi ah oo lagu wada tashanayo arrimaha nabadgelyada ee deegaanka iyo horumarka degmada. waana degmo aad iyo aad iyo aad dadkeedu ugu wanaagsan yahay. halkanna waxaanu ugu taagnay inaanu kaga wada tashanno sidii aanu wax u wada qabsan lahayn ee degmadeena aanu u horumarin lahayn. waxaa dhammaaday imika waxay ku jirnaa bishii ugu dambeysay sanadkii 2014-ka. degmada Oog waxa ay ka mid tahay degmooyinka ugu qiimaha iyo qaayaha badan gobolka Saraar ayay ka mid tahay. sababtu waxa weeye waxaa degan dad migsira ahayd, waa degmooyinka maanta ugu nabadgelyo wanaagsan gobolka. waxaan aad iyo aad idin mahadcelinayaa sida qiimo hale ee isku soo abaabusheen ee aad doonaysaana degmooyinka horumarisaan. sidoo kale cuqaasha, waxgaradka iyo culimaudiinta kala duwan ee gobolka Saraar ayaa iyaguna dhammaantoodba hoosta ka xariiqay in maamulka dowladda hoose ee degmada Oog haatan ka jira uu yahay kii ugu waxqabadka badnaa ee soo mara degmadaasi Oog. waxayna tilmaameen in wax kasta oo looga baahdo dhanka bulshada ay hiil iyo hooba la garab taagan yihiin maamulka degmada Oog.
وحن شو كيدنا يا قيمة عالية أرض وقالية ما مكعوب أنا وهذا الوضع شو مجال بنهي وإذا أي نص لغة بحثنا من نص بندق أي أن كوجر تاجناي أو أنا ما وحكا طبعاً معمول که دولت هواست دکمه دارم و هاکو سلامیه و هاکو که بالارن اثبات کله ای مقاله کم موتیه کلا قطعه دنبال مقاله دنبال محصول رو تایی و حناو قسمه هدان رخ دت ارتامانو گریگانو آبگریگی دادوینه ها معبرای گریگی دولت هواست آن سهسم گران کی اید محام کرد وحیا و فرابدن فرابدن بر نو قسمی وحبت نو و نو دیمی هی سکول و آن وارد سکار کار نو و نگه دیمی هی آن نگو آن محام کرد آرای وحقبت کان قسم نو و آن بعنای سوگی نو و آن نماد و نگه دیمی محام کرد آرای مگر نیمه ی دوست سر رو کلان کن ولی فرا یا اینو سعدا افرت عشاء سعدا ای وحی هی انت و سعدا لغو فرانگین دو آن سید و جوابان امام ولک دیگم دوغ یه برشته کرد قندیگان کسی سه کاشن لحاین هر مرنت دیگم دستی اوغ چه معبد عده تی فی گران کسومالی لان عینا با ورکای نوسو دریان داویال وریاشی دکوسیم قبلا دیه دگمی کدال کن وحه کمی دا هد بری آفریکا اسم فلک یهور مرنت وادا ایا گارسی سه بقدر قار کمی دا قیسیس کدینرت کودقان مقالد برا کدومیا هد دی وادا شیخ آدن حسن سعید ایا شیعین اوقابیان برکن صدن یه شم قیس و کوبان لب بقول یه صدن قف یه گله کاشن ایا دکسی توترس يا دعم على دل لندن عاصمة دل كإنجليزكا. ألكن إنه شو جناه حوي أن حافظ الله يراه دو 15 مي قحنتيجا. وحن كات لنا الحمد لله وحيل هاي فرصة نوسي إن قريب كم إذا ديجان كهل كان أو أي تاي حرد قحنتيجا أي دقي هن قلنا 15 مي إن أنا قريب نشان يصدن غيره كم إذا در لو قريبيو. وادار کیسان الحمدلله باهی دو اسکاف فربدن تای بقولیو صدون قویسیه دیگن مرکا مینو سرته گلین اینان او وادا قیب نو لکین قیب کمیدا او شری صدون غیر ایا مگر نسان وحجار سینی وحنو عطسان اینا او داد کم حسینی تا ملک استوی چوگان با داد کن وادت چل حسن او دیگن حافظن مرکا این لصو حسو او مگر نسان وحی عاون ایا لصو عاویو او لوگیستو ما حسنتین داد کن لصو دیوی مریها یو معاینا بیها وح کست و داد کن لصی مریها ی بیها ی داروین کبا حدن و امهد علی نه انتشار دیبتی عصر کبا بلاله ایگو هانو مهادلی نه ایو حالا لوی ایگو نه سو دیوین وان سو گارن هدی ایله ای باوگو هم مهادلی نه نو شروع هد بریگ آفریکا استم فلک یهور مرنت وادا ایا که هر گلیسی مقاله دبر او یه دیگر بدر او کمی دست سومالی دان مشاره لوگو هور مرن نایب بشه د عبد الملک شخ مسال دان تلفیشن کارن که سومالی دان برا گودیگا وناک فریستا یحماری بیستا سومالی لان عیا محدروی وعی گلین وحی کفولیان قبل کن مرود چه گودی دو نک فرسته یه حمار ریبست سومالی لانه یه وعیگلین کبلا و ده این کبدان سگال طلوع کترسون قبل کمرود چه وعیگلین تنه کساب سنت کهر تگه دکم مذا حن حن اکه ریمن یه دین ت اسلام که کلان کن و کد عید دیگان کچلالو ایا وحی سقوی مد عقاش و حجرت کمامل کدیگان مدرسی یه شعب ک کودکان و گهرن وح که هل عمر حاشی و آه مدح هاولگلین تبدیل دو نفرسته یا حمار ریبسته سوگشگین کلان کنه وجود تلاجلن این بلشده کو عیگلیان گور که آن شرع عیا اسلام کو وافق سنن یه دغدغه مذا حن حن. رو عیلیان ارتد که ولار نمدا یه چار نمدا یه اسلام نمدا یه اهل نمدا وحی فریا اهل الله اله الا الله محمد رسول الله اما ایر ادا اما عدا ادا اما مذا هر لحظه ولار هم کدی. نکو هندو عبیع آلو، اما عبیر که عال نف میولی، ولی علیه سلامت و سلام رسول خو، افسرد هنین هدایتی میده عبیر کردیکت، امیر کردیکت، حتی دان عبیر سرسر شیطان به عبیر دیر نخوره، محل دوری مرک، قف کست آم ملحه، آهل هیع عادل عبیری، انت کش قطعه. قدومیها طول دهلیا عد فتح محمد علی یتلیها صدیق چلیلا سحردیر ایا شیعه این دنکوگ وحک قبلا دانان دکم مذا حنحن شریعه اسلام که کهریمانیا قبلا دینا وحیق مذاشن که هلی وحجرت کی سلادینتا دیگر مذاشی شعب که کردگان
halkaad warkaasi daawadi aad kala socotaan waa telefishinka qaranka Soomaaliland xaruntiisa magaalada Hargeysa. Akhyaarta iyo daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan aad ayay u mahadsantiin qadarkaad waqtigiina nasiiseen aad ku daawateen muddadii socday warkani. Warka waxa idin socodsiinaya anigu Axmed Saxardiida. Intaan warka xiga ku kulmayno waxaan idinku dhaafayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.